Sansanta doorashada kursiga sumadiisu tahay 347 ee uu baneeyay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabadsugida qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee kursigan uu yaalo gudiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka banaan baarlamaanka 17aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay jadwalka qabashada doorashooyinka kursigan waxaana Dhuusamareeb durbaba ka bilowday abaabulka hawshaasi iyadoo ay soo gaarayaan odayaasha dhaqanka ee beesha leh kursigan iyo musharaxiinta raadinaya mas'uuliyiin kala duwan ayaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah musharaxa u taagan kursiga 347 waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi iyo wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa intaa kadib musharax Ilyaas Guul uga rajeeyay ololaha ugu jira doorashada kursigan Ilyaas waa soo tijaabiyay xafiraya inuu maanta ku bisiriyay kan iyo midka weynba inuu qabto ilaahay waxaan leenahay inaan soo dhigo magaaladaadii waa dadkaagii xildhibaan Galmudug aad tahay waxaan rabnaa inaad maadaama duruufaadiga lagu jiro haddii ilaahay kugu guudeeyo kursigan anagu ku ahan weyn kursigan ninka banaynayana waa naqaan ninka haddi gelayana waa naqaan meeshii ninti hore ku tahay inaan ka sii wada adugu ilaahay idinkas waxaan kuu rajaynaynaa inaad kaalintiisina kasoo baxdid horeyna waa lagugu tabayay oo waa sababta loo yiri qofka aan u xulayno ama loo saadaalinayo inuu Ilyaas Sheekh Axmed yahay waxaan rajaynaynaa inaan adoo kusoo baxay guuleystay inaan mar kale casladda maashaali doono beesha aan kasoo wadajeedno kursigan iskalena waxaan ka codsanayaa inay kulankaas degdegda dooranaysa iyo kursiyaasha shaqaynaya inay garab siiyaan si uu ugu adeego dadka kursigaas dabcan ku fadhiya oon anigu kursigaas kale oon anigu aan ka mid ahay oo dabcan tuhmaya ama dareemaya in ay culayskaas uu maqan yahay. Ugu dambeyn Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah musharaxa lasoo dhaweeyey oo faahfaahiyey hankiisa siyaasadeed ayaa xusay in shaqooyinkiisa waxbarasho iyo samafalka ay ku dhiirigelinayaan u tartamida kursiga 347. Haddana waa level kale oo adeeg bulsho ah in la saaro matalada kuraasta baarlamaanka. Runtii waa deegaan aan aad jeclahay, waa deegaan aan duruufaha ku sugan yahay aad u aqaano oo aanan aaminsanahay haddii ilaa imo wax badan haddii aan ku guuleysano kursigan aan u tartamaynaa meelaha go'aamada lagu qaato inaan geyn karno baahida iyo duruufta ka jirta deegaankaas si baahidaas iyo serviskaas ama adeega bulshada ku baahan yahay loo soo gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa qodobkii ugu dambeeyay in beesha kursiga iska leh kursigan 147 in aan ka codsado in ugu sharfaan inaan mas-uuliyaddaas u qabto haddii ilaahay imo. Doorashada kursiga 347 ayaa la filayaa in la qabto 1-da bisha 2-aad 2022 waxaana ilaa iyo haatan inta la og yahay uu noqonayaa Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim musharaxa keliya ee kursigan isu soo sharaxay. Cabdullaahi Warsamo Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.